السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا عايزين تهاي؟ وحنا من طبعاً كيس وحنا ما أنا جا إيوه من حوينها المصلح عبدي إيوه سفير كا بشير قاد أنا والله هين بلن كحجين كا حضايا جود يا غرامة المدودي وحنا الله يلا نيجي كلن آدي آد فائدة بدنا مهمة أنا كلا هذا لنا قضية سومالان يسدي سومالان يونايتد نيشنكو سيجارة إيدنا أيوة عاون الله هين oo macaawimada soo mar lahayd toos Soomaaliland uu soo dir lahayd waxyaabaha aan kala hadalay waxa kamid ahaa in wax laga qabto abaaraha soo noqnoqonaya banka lumaysiga waxaan kala hadalnay beeraha waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyaha roobka daa aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeena marka waxaan soo qaadlay fikradahaas marka aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirka galay saaka shir guul noogu soo dhamaaday boo ahaa waa guul kale oo Soomaaliland soo hoyatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هل فضيديها جمالية ديت؟